ورقورة دمنا سلاح لي الوينها دقل ودهان دمر رق يعرور يعرو لما والصلاة وينا شرف بالليلهن شرفتا يقرح لا تسول لويسين مدحوينها أيوه هذا الشريء اللي احنا كمال موت إنه كوكو ليستو إن شاء الله وكو ليسر هي شرفتا تكسول لويسين وانا دينا حينا وامر وامد بربيه هو وحالا ورانا سفر هو سفر كي خير قبيل وسفر كي دور الشرطة مدحوينها وسفر كي إنه كرسي لكرسي عليني وبربيه هو ولا قبل أبي سلاح لي وآه قومتي سلطنة سومالي لان ساسة دعاء إيو إلو قلنا تايوا بربيه هو إنت دنبنا ساسة نكو سعورينا إيسا لحلي مركا كتوه وحان آد يا آد وامانا يا دلينتا أما دكي سواء بابو لي ماشان روح دبنا إلي سويمي تقو قلنا سنة آد يا آد بان وامانا يا شغونا سبات قواتين run ahaanti maanta waxaan u fadhinaa oo doorashadii laba arrimood baan doorashada ka hadlayaa anigu doorashada waxaan ka hadlayaa doorashada inoo soo socota waa doorasho la arko in lagu kala guuleystay oo aan shaki lahayn waxaynu ku dadaalaynaa inaynu ilaashanno kaararkeenna waxaynu ku dadaalaynaa فرتي هورين وعرسنين اللي بدلو أو فرب الواقع أو هرمرة أو مدين أو مدة سومالي لنا إلى الوجود لدعوتك وين نسولو إذا كانت كينا وين نعودينا وين مالين تاس آن لو كربحين تمحي لي لك شكال كاسا كتيني ومشك دور شوي كقرب وشغلي ويولان سيوان اكسن بيولان وين هو صورنا هاي لكن يغنى واحد فرينا ما ملكي دل كيدي كالو ريدي كوميشكا ايام مسير كدل كالو كعنتو يكوشرا واحد فرينا كوميشكا دور شوينكو الى الاليا نحن حاد نمضى الى الاليا في جنانتا الى الاليا صدوقا وحين ودعا الى كرو شيغان او نو بندقان او نو نغتريا كوميشكا راكا سكتو بحيا مدحوينها لحاد ومدحوينه مدين لها ومدن غير صور مبان فرينها كفريا غير صور نبت قليو نبت قليو نبت قليو نلدي ودا نبت قليو ينقص ودا نقرنا مدحوينها لحاد عبد الرحمن محمد عبد الله عرو ومدحوينه دومينو مدين لها نبت ينبت قليو يعانو أي نقوز نولان دونا dalkeenu wuxuu noqon doonaa hoon afrika dalalka ugu horeeya ee ugu horumarsan u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega app store iyo play store abka dahab plus masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121 markiisu caafiya haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dad yow ceelka ku dhigay misana kharashku cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday haddeer waxa ceelka yimi markiisu lcaafiya waa xarunta ugu weyn geeska afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah waxaana ku jooga doctor mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta xanuunada halkan lagaaga daweyn doona waxaa ka mid a babaasiirta gaastariga xiiqda samboorka tayfoorka infekshanka kaadi mareenka iyo dhiigga raaca fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa cambaarta haaraha wejiga brometisanka hagaajinta xaydka ama caadada awoodda raganimada ka hortagga bidaarta keliyaha dhagxantu ku jiraan hurdola'aanta neerfa xanuunka toobinka duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan gooryaanka caloosha xoqadaha
finanka wajiga qanjirka ragga kaadida ku celiya sixirka isha iyo cudurro kale ba faadma maxamed xirsi abdii oo in badan xanuunka gaastarida la yiraa way taabo in badan socday tal iyo dadka dhaqaatiir fara badan maray wax isbedelana aan helin ayaan imi markaskan markas caafiya hadii aan imina maxay ahayd wax jeer baan dawada qaatay ilaahay caafimaad buu siiyaa waxaanu u soo kordhinay qayb online ah oo lagu talagalay inay ka faa'iideystaan dhamaan bulshada ka fog xarunta markasul caafiya inta markasul caafiya waxa xilli kasta kuugu diyaara Dr. Mustafa oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan dhamaan waxaan ogeysiinayaa dad Soomaaliyeed meel kasta ay ku joogaan ee xaruntan Ilaahay subxanahu wa ta'ala caafiya markasul caafiya inay ka heli doonaan daaweyn dabiici ah oo saddex arimood ku sugtan waxtar xarunta markasul caafiya waxay ku taalaa bartamaha magaalada Hargeysa gaar ahaan masjid Jaamac Weyn qabladiisa ama kasoo horjeed ka dhaxtarka Cagaweyne ama Boobal wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada idinka muuqda balanteen waa markasul caafiya.